gudoomiyaha aqalka sare ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya doorashada xildhibaanada waqooyi eedeeyena madaxdii 20-kii sano ee la soo dhaafay iyadoo dhinaca kale heshiis hordhac laga gaaray waqtiga la bilaabayo doorashada iyo guddiyada ka shaqeynaya. Yunis Duran Cali ayaa dhammaystiraya faahfaahinta. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa maanta qoraal uu soo saaray waxa uu ku magacaabay guddi xildhibaanada senator raisku ugu jira oo ka shaqeyn doona qaban qaabada doorashada xildhibaanada labada gole ku matala gobolada waqooyi ama deegaanada Soomaaliland. Qoraalka gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa lala wadaagay sidoo ku xusan madaxweyne farmaajo raisul wasaare Roobli iyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo haatan Muqdisho ku wada sugan. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in wax talaa xildhibaanada waqooyi aan laga siin heshiiskii doorashooyin kee bishii 17-deedii Muqdisho ay ku gaareen madaxda maamul goboleedyada gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in san jir cid si gaar ah xildhibaanada gobolada waqooyi ay u matalaan balse ay u joogaan midnimada Soomaaliyeed, waxaana qoraalka geesta kale lagu sheegay in 20-kii sano uu jiray baarlamaanka Soomaaliya san jirin madaxweyne isku howlay inuu ka talageliyo xildhibaanada waqooyi shirarka looga hadlayo midnimada dalka. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxaa gudoomiye looga dhigay si hayaa wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayli halka ku xigeen uu yahay xildhibaan Maxamed Cumar Carto oo mar soo noqday ra'iisul wasaare ku xigeen, waxaana xubnaha kale ka mid ah xildhibaan Saciid Maxamed Hayid, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Jamaal Xasan Ismaaciil, Maxamed Cabdi Xaga iyo senator Cabdirsaaq Axmed Cali. Guddigan ayaa shaqadiisu waxay tahay inay ka soo tala bixiyaan qaabkii hannaankii loo qaban lahaa doorashada xildhibaanada labada gole ee gobollada waqooyi oo Muqdisho ka dhacaysa. Magacaabistan ayaa ku soo aadeysay haatan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay heshiis hordhac ka gaareen sida la sheegay dhismaha 3 guddi oo dhamaan ka shaqeyn doona howlaha doorashooyinka soo socda ee sanadkan iyo sanadka soo socda 2021. Warar kale oo aan ka helnay kulamo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo uga socda xarunta madaxtooyada ayaa sheegay in go'aan laga gaaray goorta sida rasmiga ah u bilaabanaysa doorashada dalka, waxaana la sheegay in senatarada aqalka sare la dooran doono 15 bishan halka la isku raacay in doorashada kuraasta golaha shacabka ay bilaabato 15 November ilaa 1 January bisha koobaad ee sanadka soo socda 2021. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish ayaa maanta la kulmay gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi. Labada dhinac ayaa inta kulankoodu u socday waxay uga hadleen xaaladda dalka arrimaha doorashooyinkii 13 kursi ee gobolka Banaadir ku yeelanaya aqalka sare xilli heshiiskii doorashooyinka ee la shaaciyey uusan ku caddayn. Kulanka labada dhinac ayaa imaanaya iyadoo maalmo ka hor gudoomiyaha gobolka uu xildhibaanada beesha haye kala hadlay inay soo dhiciyaan kuraastan xilli xildhibaanada golaha shacabka ay meel mariyeen. Gudoomiyaha gobolka ayaa lagu eedeeyay inuu ka gaabiyay soo dhicinta kuraastan maadaama uu ka qayb galay kulankii heshiiska looga gaaray arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubbaland iyo taliyaha cusub ee ciidanka AMISOM ayaa ka wada hadlay in dhowaan la bilaabo howlgallo Al-Shabaab looga saarayo gobolka Jubbada Dhexe. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta inoo haya. Taliyaha cusub ee ciidanka AMISOM oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa kulan la qaatay madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiisha ciidanka maamulkaas iyo kuwa xoogga dalka. Kulamadan oo qaatay saacado ayaa looga hadlay xaaladda amniga, howlgalladii maalmihii dambe ka socday jubooyinka, iyo in dhowaan ciidamada AMISOM kuwa xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ay bilaabaan howlgal Al-Shabaab looga saarayo qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku xigeenka koobaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Taliyaha iyo tali ku xigeenka saraakiisha la socotay waxay ku ammaaneen dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland adkaysiga iyo si ay hadda jeer heegan ugu yihiin difaaca iyo amniga horumarinta Jubbaland iyo tallaabooyinkii guulihii ay maaneen wiigagala soo dhaafay ka gaareen cadowga sidii qabashada Janaac Cabdalla iyo deegaano kale. Kadib waxaanu istusnay in loo baahan yahay in siyaasadana ay dhinac noqoto maadaama dalka doorasho galaya, ammaankana uu dhinac noqdo, aan lagu mashquulin
سياسات ده. إن عندما دعم صامن مندي تكوذا يكسر نادام. إن وحول تليها مركن وجوب شعري. إن أسرع وهذا الدنيا. إن ونقعن نقصيو. قبشة ده يحرين تا قبل كتشوف هذا ده يبندوين كسد هذا. إن ما دام النجا إنه هرمود نهاي. وديار صنع وعكله هوصل راح الرقي شركة شو ابتدأ بيشبه مرة لقبطة وقلها من قدول قولت كشوب الآن يعيدنا دام صوم سد على قيود وضع كراه سكتر سيجس سكتر تري سكتر تو إذا حب ذكر كسوق قلنا لحوتيو شركة صون حرهان كسوق بحذي يقولوا فربضن وسويتشيتي الإسكاش أيضا لصمية سلقو نقضي إن شركانا اللي تشوكتيو قوانا ذاك صبحة ودولد تشب اللان إلاو ذاك تدولد فضرالك إذا ماذا أمسومنا إلاو ذاكان حرمت وضح حالاني لنا عكلة ليها عصب إذا ماذا أمسوم إيه سوماليا كهول غلا أيها واحا وبوغداي سلدقيا إذا ماذا ميدوغا أفريكا أي كل يهين مغالذا كسمايو وحانا سلدقيا دا وبوغداي فريسيما واح إذا ماذا كينيا إذا وركن كوفا فاهين أيو وريهين فرحان محمد حسين بقلال أرضي أيامان تكاقلين جبيسي دوكسيادة سرائي إمام مالك مناسبة دايكو قلن جبين أيين أرضي دا دوكسيادة سرائي إمام مالك أيامان تالوغ أبتاي مغالا دا مقدشو حفلة دا أيا وحا كسو قيب غلاي مسؤولين تا مؤسسة دا إمام مالك قار كامي دا علماء دا سوماليهد والدين إيو قيبها كالدوين إبلشادا inta ay socotay munaasabada ayaa waxaa looga hadlayay heerarka waxbarasho ee ay soo mareen ardayda maanta qalin jibisay iyo taariikhda muassasada Imaam Malik Sheikh Bashir Ahmed Salaad oo ah gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed oo ka hadlay munaasabada ayaa wuxuu la dardaarmay ardayda maanta ka qalin jibisay muassasada Imaam Malik waxa leenahay dhalinyarada maanta qalin jibinaysa qalin dhalinaysa way idin barakeynayna way idin qadiyeynayna Allah idin ka dhigo kuwii faa dadkooda iyo waalidiintooda iyo dadkooda diintooda cilmiga cilmi ma tahay ma cilmiga waxa leena waa hubidii la doono isticmaal maanta dugsiga ka baxday dugsiga ka baxday baad isan tahay hawa baratay qof yar ma tihid haysi looli magaalada dadkan baa buuxa dadka waxa la daaqay jahilka la daaqay ka akhlaaq leh la daaqay ka ka sheekeynaya maalay aniga si ilaali waxaan ku soo qatimayaa ee muassasada muassasada Imaam Malik baa loo baxay waxaan rajaynayaa Imaam Malik taariikhdiisa inaa qaatay barageeyay dhinaca kale gudoomiyaha guud ee muassasada Imaam Malik Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Ugaas oo ka hadlay xafladda ayaa waxa uu ka warbixiyay tirada guud ee arday iyo kuwa imtixaanka ku haray intaba ardaydu sanadkan ay ahto waa yar taariikh ardaydaas oo yar oo sanadkan ay raaday ayagoo yar oo wali muasada ay aqoonsan deeda ku xirsan juud baa ku xirsan haddana tirsigaas oo yar oo wali hadii loo fiirsan baahan aad u yar aad iyo hadii iskuulka waxa kuma dhicin haddana toddobaas arday qaar kamid ah waxay ahaayeen kuwa runtii aan runtii iskuulka iyo maamulka iyo macallimiinta oo xisaabta ka qaban arday la soo celinayaan kamid ahayn haddana saasi taa waa dumeeti qaar kamid ah ardayda muwaasada Imaam Malik maanta ka qala jubisay oo la hadlay radio kulmiye ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed aniga Cabdisalaam Cabdiraxmaan Muxtar kamid ah ee 12-aad ee maanta xalfada halkan ku dhiganeysa waxaan ku faraxsanahay juhdigi badnaay ee waalidkayga iyo macallimiinta muwaasadii ee nagu soo bixisay maanta aan guulaha aan ka gaarnay kamid tahay waxaan Cabdisalaam Cabdiraxmaan Abdullahi oo sanadkan ka qala jubisay dugsiga saddex sare ee Imaam Malik waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kamid noqday ardayda sanadkan qala jubisay farxad idin la soo koobay korunti aad aan faraxsanahay sababtoo ah heerkii dugsiga sare ee ka baxay intaan sidoo kale ku faraxsanahay iskoolkiin oo madcelinayeen dhamaan maamulka Ismaaciil Cabdiraxmaan Aad Maxamed farxad gaar ah oo tahay maanta waa maalin weyn waa maalinteen ugu dabaal degayno qalin jibinta bulshadeena maanta waxaan kula kulanay dad kala duwan oo niirigeliyay noona hambaliyay qabladaan qiimaha badan magacayga Firdaws Xuseen Yusuf waxa kamid ah ardayda qalin jibinaysa madrasada Imaam Malik runaanta aad ugu faraxsanahay markaa wada subhanahu ta'ala imahad usugnaate oo amnigaan istiqraarkaan uu suurtagaliye marka laadna waxa uma dhacelnaa waalidinteeda marka istahaad macallimiinteeda oo ilo soo dadaaleen iyo juftiga ay galiyaan gaar ahaan halay maamulaha iskuulkeena yaani siduu ugu dadaalay oo heerkan soo gaarsiye
dufcadan maanta ka qalin jibisay muassasada Imaam Malik ayaa waxa ay noqonaysaa dufcadii 22aad ee ka qalin jibisa muassasada Imaam Malik. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun adag ku riday askari lagu helay inuu kufsaday gabar 4 sano jir ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday Maxamed Hussein Cilmi oo ka tirsan ciidamada dawladda kaas oo lagu helay inuu kufsi u geystay gabar 4 jir ah. Dabli xooga dalka Maxamed Hussein Cilmi ayaa loo xiray kufsi uu geystay dhibanad farxiye Cabdishakuur Bootaan oo 4 jir ahayd 14kii May ee sanadkan. Kufsigaas oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Maxamed Hussein Cilmi ayaa lagu soo wareejiyay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxana xabsiga dhexe loo taxabay muddo kadib si loo hubiyo jiritaanka dambiga la xiriirinayay ee ugu xirnaa hay'adda dambi baarista booliska CID. Xafiiska xeerallaynta ciidamada qalabka sida ayaa baaritaan kadib horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxana xilligaas loo diiwaan geliyay qoraalkii ka dhashay horgeynta maxkamadda. Maxamed Hussein Cilmi ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida muddeysay in la dhageysto dacwada ka dhanka ah bilowgii September, waxaana dhageysiga kama dambaysta ah ee maxkamadda la soo gabagabeeyay 24kii bishan. Intii ay socotay maxkamadda, Maxamed Hussein Cilmi ayaa la dhageystay baarihii kiiskan. Sidoo kale maxkamadda ayaa la wadaagay warqadaha caddaynta saameynta dhibanaha gaaray. Eedeysanaha oo isna ka mid ah dadka fursadda loo siiyay fadhigan maxkamadeed ayaa mar kale ku jawaabay inuu isagu qaadanayo mas-uuliyadda dhibkii dhacay laakiin uusan ka jawaabi karin sababta ku kalliftay inuu kufsado gabar aad u yar oo ay daris ahaayeen. Waxauna intaa ku daray in xilli dambe oo ay wax walba dhaceen kadib ay la xumaatay. Muumin Xuseen Cabdullaahi, ku-xigeenka xeerallayaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiistay inay farin uga dhigto xukunkeeda in fal dambe oo kufsiya uusan geysan qof ka mid ah ciidamada qalabka sida. Gaashaan la sare Xasan Cal-Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa la tashi iyo fadhiya maxkamadeed kadib ku riday xukun dila maanta sida uu la wadaagay dhinacyada maxkamadda. Xukun sane Maxamed Hussein Cilmi ayaa haysto fursad uu ku dalban karo racfaan. Halka wararkaasi habeenimaad kala socotaan waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda. Militariga dalka Azerbaijan ayaa guulo ka sheegtay dagaal u dhexeeya wadamada dariska ah ee Armenia iyo Azerbaijan ee galay maalintii shalaad. Welina ma muuqato ifafaalan nabadeed oo u dhexeeya wadamadaas. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadoodu ay burburiyeen dhowr saldhig oo ay leeyihiin ciidamada Armenia oo ku yaala gobolka ay ku dagaalameen. Sidoo kale, wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan ayaa warbaahinta la wadaagtay sawirada saldhigyo militari oo ay leeyihiin ciidamada Armenia oo gubanaya ka gadaal markii ay halaaleen gantaale ka yimid dhinaca Azerbaijan, sida ay wasaaraddu tilmaantay. Madaxda gobolka ayaa weli ku baaqaya in la joojiyo colaadda u dhexaysa wadamadaasi, waxaana laga baqayaa in haddii dagaaladaasi ay sii socdaan, saameynta ka dhalata aanay ku ekaan doonin oo keliya Armenia iyo Azerbaijan. Warkii habeenimood kala socoteen idaacadda kulmiye dhegeystayaal, waa naga intaa ciddii uu seego waxay dib kaga heli karaan kulmiye news.com.